kulanti wacan oo wanaagsan qiyaarta inay daawataay waxaad ku soo dhawaataa janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale abdid kale xiisala marka la soo kordhay kuwaas oo snaana alaab oo lagu daayay katin daawadayaasha inay ku taxanbarto tusmada filmada warbixinada kale abdid kale marka la soo kordhay hadda warbixintan ay waxaan ku qaadaa dhigi doonaa rambeer kabuur filmihiis loo daawan doona animal iyo sidoo kale two jooti men makar ayaa waxay kusoo baxeen abdida kaasoo filmadaasi la sheeganay yihiin kuwo ku tacalluqa arrimaha madadaalada qoyska la xiriira rambeer kabuur ayaa wuxuu yimid markaan mashquul ku ah inuu waqti uu la qaato gabadhiisa raaha kabuur taas oo ay u dhashay caaliyaabaad waxaana labadaa yihiin kuwa allaba lagu arkay igoo bannaanka wada joogaan xilli waqti ay la qaadanayaan gabartooda sidoo kalena gabartooda markaan waxay ku dhaaftay laba sano rambeer kabuur ayaa sidoo kale wuxuu yimid markaan shaqo uu baranbaxaa marka laga soo tago inuu qoyskiisa oo waqti ula qaata asagoo sidoo kale uu arko in filmadiis qaar oo duubitaan ku sameeya sidoo kale inuu booqdo xafiisyada shabakadooyinka filmada maalgeliya rambeer kabuur ayaa markaan waxaa warar ay kasoo kordhan filmihiisa sida tujoti me makar iyo sidoo kale filmkiisa kale animal waxaana film soo saarayaasha labada filim ee bushan kumarna uu warbixin uu ka bixiyey iyo la xiriira filimadiisa rambeer kabuur labadiisa filim waxaana sidoo kale u sheegay labada filim inay yihiin filim la xiriira arrimaha madadaalada qoyska waxaad sanadkan kasoo gudubnay ee bisha December in Lufranjan ugu dambeyn filmkaasi magaciisa laga bedelo oo sidoo kale filmkaasi hogaamiye ka ah Rambeer Kabuur iyo Sharada Kabuur kaasoo filmkaasi loo bixiyey Tujoti Me Makar waxaan sidoo kale sheegay filmkaasi inuu yahay mid la xiriira shactari iyo sidoo kale jacayl waxaana sidoo kale filmkaasi uu yahay laba la iskugu keenay inay kasoo wada muuqdaan ay yihiin kuwa daawadayaasha kale hore ka heleen filmkaasi xiisihiisu uu yahay mid cirka ku jiro bushan kumar ayaa waxa uu ka hadlay maalmahan in dadka ay quurdareenayaan filmada la xiriira arrimaha madadaalada qoyska kaas uu sheegay inay ka dhigantaa in filmada mawduucadaasi ay yihiin kuwa alaaba guuleysan kara waxaana tujoomi makarna uu ka mid yahay filmadaas waxaan sidoo kale u sheegay in filmkan uu ballanqaadi doono inuu yahay mid ku tacalluqa arrimaha dhallinyarada iyo sidoo kale qiimaha qoyska waxaanta sii raacay in filmkan muusika lagu raray tahay mid adag sidoo kale bushan kumar intaas wuxuu sii raacay in filmka tujoomi makar uu yahay film ku faacah da' walbo dhinac kalena wuxuu isna ka hadlay filmka aadka loo wada xiiseenaya ee rambeer kabuur hogaamiye ka ah animal kaasoo directorka ka ah sandeep reddy fanga kaasoo loo garan ogyahay inuu directorka soo noqday filmada arjun reddy iyo sidoo kale kabiir siin kuwaasoo hal film isku ahaayeen rambeer kabuur ayaa wuxuu u yahay mid markaan filimkiisa kala hore laga soo bandhigay waxyaabaha filimkiisa oo ku saabsan yahay isagoona lasoo xaday oo qaybta online-ka lasoo dhigay kaasoo sidoo kale filimkaasi ka dhex abuurtay in daawadaasha ay isugu laayihiin filmkaas animal ayaa waxaa sheegay ku saabsan yahay arrimaha gangisternimada sidoo kale waxay wararka sheegeen filmkaas mid ku saabsan arrimaha qoyska iyo sidoo kale dareemada u gaarka bushan kumar ayaa wuxuu sheegay in animal uu yahay film kaasoo ku saabsan xiriirka ka dhexeeya wiil iyo aabihiisa kaas oo rambeer kabuur uu yahay wiilka halka anina kabuurna uu ku jilayo aabaha dhala jilaag rambeer kabuur waxaana xiriirkooda yahay mid xiisa kor u yeelay kaasoo aan hore loo arkin filmkaas ayaa qolada maalgelinaysa waxay sheegeen filmkan sidoo kale wuxuu sheegay inuu yahay mid ku xoogan arrimaha ku hareereysan wiil kaas oo wax walba u sameynaya aabihiisa kaas oo sidoo filmkaasi leh action jacayl argudasho qiyaano iyo sidoo kale waxyaabo kale filmkaas waxaana sidoo kale filmkaasu yahay mid muusikadiisa ay tahay mid aad u fiican bushan kumar ayaa wuxuu qeexay in animal uu yahay filmkaasi mid noqon doono baan hindiyan asagoo dhammaan luqadooyinka hindi oo dhan lagu daawan doono waaga daawad intaa aan kusoo xidhay muuqaalkan warbixinadan ku eegana abdeede kasoo kordha filimada oo rambeer kabuur kasoo muuqan doona kuwaas oo sanadahan soo socda la daawan doono haddaad warbixintan ka hesha leegna masaar sidoo kale asxaabtiin la wadaaga waad ku maasantiin allaabsaad muuqaalin aad daawataan aanu dhiirigelisaan kankiisa xigana nabadgelyo.